بسم الله الرحمن الرحيم. سيدا لا سوتان بريهان وحي دولد بنتلان اي كو مشغول سنه سيدي ان اسبدل كو دعي صرف كلعقها اي وحو قبان لهي ان سيدا لا سوتان شيلينكا وحا كو سوده قيمه دع مدوينكي لا سو دافاي كو دعي uu ka soo bilowday inuu 22 halkii dollar u ahaa muddo u dambeysana uu sii gaaray ilaa 45 taas oo dhibaato badan u keentay bulshada danyarta ah ee xogsatada ah ee ku qaadan jirtay shilinka Soomaaliga ah ee lacagta ee dhididkooda arintaasi waxa ay abuurtay kalsooni darro ka timid macaamilka shilinka iyo ku dhaqankiisa iyo isagoo dawladdu ay xakamayntiisu ay ku adkaatay daraasad badan oo lala kaashaday aqoonyahan iyo gudiye fara badan waxa dawladda u soo baxday meelaha dhibaatu ka jiro inay tahay ku wareegida lacagta iyo sida ay dawladdu u dhaxmarto oo ahayd inay 30% ay dakada ku qaado arintaas waxay dawladdu uga gol lahayd in la xakameeyo qiimo dhaca shilinka ku dhacaya iyo lacagta badan ee soo galeysa deegaanada Puntland oo sababi karta qiimo dhac inuu sii socdo oo dadka reer Puntland wixii lacagti gacantooda ku jirtay ay qiimo beesho arintaas wuxuu ahaa go'aan golaha wasiirro oo ay soo gudbiyeen khubaro dhinaca dhaqaalaha oo lagu qaatay go'aankaas soo baxay koodi bishii December waxa lagu dhaqan geliyay in dakada boosaaso 30% laga joojiyo sidoo kale tan dawladdu intii kale ay isla macaamili jirtay shilinka inay sideed u qaataan waxa soo baxday kalsooni darro iyo dad dana gaar leh oo si khaldan u tarjumay go'aanka dawladda ka soo baxay una sababay in shilinka Soomaaliga la joojiyo dawladdu waxay qaaday talaabooyin kale ee bulshadu ay kula tashanayso ay fiirinayso khaladaadka iyo meesha ay wax ka jiraan kulamo waaweyn iyo oo gaar ah ay qabatay waxa soo baxay in dawladda aragtideedii dad badan oo aqoonyahanna ah iyo dad badan oo ganacsiga ku jira ay u arkeen inay tahay talaabo lagu xakameyn karo qiimo dhaca shilinka ku dhacayo inta wixii ka dambeeyay waxa suuqyadii ku soo noqday dawladda sidoo kale waxay qaaday in ay joojiso sahalka wixii $1 ka yar in ay shirkadaha bangiyada ay ku amartay in ay furaan sarifka daaqad ay ugu talagaleen in shilinka Soomaaliga ku sarifaan sidoo kale bangiga dawladdana lagu amray in ay iyaguna sarifka ay meesha ku sarifaan arintaas waxay soo celisay qayb ka mid ah kalsoonidii waxa hore u socday shaqadii waxa dib u bilowday macaamilkii shilinka kadib waxa soo baxay culaysyo kale waxa soo baxday in shilinkii kalsoonidiisii ay soo noqon weyday waxaan dawladdu sii waday wada tashiyadii waxa magaalada ganacsiga ah ee Boosaaso tagay madaxweyne ku xigeenka oo la soo kulmay ganacsatadii darsay xaaladda halka ka jirta waxa sidoo kale magaalada Galkacyo tagay wasiirkii maaliyadda oo isagana la kulmay bulshadii halkaa joogtay iyo ganacsatadii xaaladda jirta waxa wasaaradda wasiir ku-xigeenada iyo xubnaha kale ee madaxtooyadu ay shirada joogta ah la yeesheen dadka ka ganacsada lacagta ku dhaqan magaalooyinka Boosaaso iyo Garoow iyo Qardho iyo Galkacyo daraasadaas faraha badan ay dawladdu waday iyadoo mar walba ujeedadeedu tahay sidii shilinka qiimo dhicisa loo ilaalin lahaa dadka Soomaaliyeed ee Puntland ku dhaqan ay u heli lahaayeen adeeg lacageed oo u gooya qiimaha noloshooda ay u rabaan sida la aadigeed markaan dhinacyo badan ka ururinay arrimaha jira oo saameynta ku yeeshay shilinka waxaa noo soo baxday talooyinkii aan ururay markaan dhinacyo badan ka fiirinay oo madaxweynaha ku-xigeenka iyo wasaaradda maaliyadda iyo xubno kale khubaro aan caawa madaxtooyada shir ku yeelanay qiimeynay arrimaha jira kow waxaa noo soo baxday dadka ama ganacsatada ah ama sarifleyaasha ah iyo dawladdu isfahan buuxa
ayay kala hayeen muddadii arintan socotay oo mar walba ay uga wada hadlayeen xalka tallaabooyinka dawladdu ay qaadato waxay ahaayeen tallaabooyin mar walba ganacsatada iyo dadka arrimahan ku xeel dheer lagala tashanayay go-aanada mar walba ay qaadanaysana dawladdu waxaa saldhig u ahaa sidii ganacsiga iyo dhaqaalaha dalka uu noqon lahaa mid fadhiya nasiib darro waxaa halkaa ka faa'iidaystay dad aada u fara badan oo dana kaleeta leh oo dalkii khalkhalgeliyey oo ka faa'iidaystay dhibaatada ka dhalatay qiimodhaca shilinka soomaaliga ku dhacaya oo dawladduna ay tallaabo ay ku xakameynayso ay ka qaaday dadkaas oo runtii hadafyo kaleeto leh oo raba inay sumcadda dalka ay burburiyaan la eegtay mar walba oo puntland ay u hinqato dhinaca horumarka iyo sumcadda iyo kasbashada dadka soomaaliyeed sidii ay puntland ugu kalsoonaan lahaayeen arrimaha maanta ka dhacay magaalada garoowe waxay saansaan u ahayd ama tusaale u ahayd markii aan wareysanay ganacsatadii iyo dadkii ka shaqaynayay waxaa noo soo caddaatay inay wax raada ku lahayn wixii abuurmay maanta waxaa kaloo noo soo baxday in cabashada jirta iyo sida loo xalinaya ay ku qanacsanaayeen wadahadallada ay dawladda la wadaan iyo go-aanada ay ka dhursugayeen oo ku jiray marxalo wada tashi ah laakiin waxaa maanta dhacay inaysa saameynteedu iyago ay lahayn saad ogtihiin magaalada garoowe waxaa lagu qabanayaa shir hay-adda heritage ay waddo waa hay-ad soomaaliyeed oo cilmi baaris ah oo runtii muddooyinkii ugu dambeeyay sumcad weyn ka heshay soomaaliya iyo geeska afrika iyo dhammaan adduunyada sanadkiiba mar qaban jirtay shir caalami ah oo looga hadlo arrimaha geeska afrika iyo arrimaha soomaaliya gaar ahaan muddooyinkii u dambeeyana lagu qabanayay magaalada jabuuti ee dalka jabuuti waxaa markii ugu horreysay shirkaas ay garteen howlwadeenadii hay-addaas inay ku qabtaan garoowe oo u arkeen meel ku habboon in ay marti gelin karto dad 300 oo qof kor u dhaafay oo soomaali ah oo degaano kala duwan ka kala yimid oo isugu jira madaxda sarsare ee dowladda federaalka ah madaxda maamul goboleedyada iyo wasiiro xildhibaanada labada aqal iyo dad kale oo fara badan oo siyaasiyiin iyo aqoonyahan ah inay ku lafoguraan xaaladda murugsan ee soomaaliya maanta ka jira sidii loogu heli lahaa xal waara arrintaas waxaa ka xumnahay in gacmo dad reer puntland loo adeegsaday siday dad puntland sumcaddeeda u burburin lahaayeen oo maanta hanti dowladeed iyo hanti shacabba ay u geysteen dhaawacyo aan munaasab ahayn oo ku habboon marka waxaan u sheegayaa inta aanan go-aanka dawladdu ay ka qaadatay arrimaha kan oo lagu soo gambanayo aanan sheegin in ay dawladdu ay ogtahay dadka waxaa ka shaqaynaya dadka iyo dadkaas waxaa ka shaqaynaya ee dadweynahana isbari doonto ee u sheegi doonto inay yihiin dad cadow ku ah magacooda sumcadooda iyo sharafta usoo hoyanaysa puntland iyo horumarka ay gaarayso iyo inay noqotay garoowe meel laga baadi goobo xalka soomaaliya sidii horeba u ahaan jirtay waxaan rajaynayaa shacabka reer puntland in ay ku mintidaan nabadgelyadooda kala dambayntooda sumcadda degaanadooda ay ilaaliyaan qof yar iyo qof weynba waxaan ka codsanayaa in ay u istaagaan inay martidaas soo sharaftay ee degaankoodii ugu timid oo iyadu ka timid oo ku kalsoonaaday inay yimaadaan oo madaxda heerarka kala duwan ah ee isugu jiraan iyo murashaxiin xilka madaxweynenimada u tartama ee madaxweyneyaal hore ra-iisul wasaareyaal hore wasiiro hore iyo dad soomaaliya intii macnaha iyo milgaha lahayd inay timaado dadka raba inay sharaftaas ka hor istaagaan inay ka hortagaan oo ilaaliyaan ammaanka iyo kala dambeynta iyo sumcadda dalka intaas markaan uga baxo dhacdadii maanta dhacday dabcan annagoo sii wadaynay wadahadalladaas iyo daraasadaas wixii ka soo baxay waxaa noo soo baxday inaan shacabka iyo dadka danaha dadka haya ee ganacsatada ah ee sariflayaasha ah iyo bulshada inteeda kaleeto cabashadii xaqiiqiga ahayd ee ka dhalatay kalsooni darrada arrintaa dhalatay oo markii horena loo qaatay go-aan aan islahayn ha lagu xakameeyo burburka ku dhacaya shilinka soomaaliya laakiin si xun intii loo turjumay ay ka dhalatay kalsooni darro inaan kalsooni darradaas wax ka qabanno kalsooni darradaas waxay dowladdu go-aan ku qaadatay in lacagta dekedda lagu qaadi jiray 100% shilinkii soomaaliga dib loogu celiyo laga bilaabo maalinta berita ah sidoo kale dowladdu waxay isla garatay waxyaabaha shilinka qiimihiisa ridaayay waxaa ka mid ah markaan wareysanay dadkii arrimaha ka shaqayn jiray inay tahay
dadkii oo u wareegay lacagta elektroniga ah oo isticmaalka shilinku uu yaraaday. Taa naftirkeeda markii horena waan arkaynay xulooshii hore aan qaadanay oo ahaa in hal dollar wixii ka yar aanu lagu gadi jirin, waxaa soo baxday inaysan kaafi ku ahayn inuu shilinku qiimihiisa uu soo noqdo iyo baahidiisii. Sidaa la adligeed dowladdu iyadana waxay qaadatay boqolkiiba $10 iyo wixii ka yar inaan lagu adeegan karin elektroniga, oo $10 iyo wixii ka sarreeya keliya lagu adeegan karo. Shirkadaha ka shaqeeya iyagoo ku mahadsan siday dowladda ula shaqeeyeen, naga aqbaleen go'aankii hore oo halka dollar ahaa, naga aqbaleen inay furaan qayb elektroniga oo shilinka Soomaaliga ah. Horena ay u furtay shirkadda Golis, haddana ay maanta ay bilowday shirkadda Somtel. Annagu uga mahad celinayna fahamkaas iyo adeegiddaas bulshada. Haddana marka aan ururinay xogaha iyo baahiyaha iyo dadka u dhuun daloola sababta keenaysa inuu shilinku qiimihiisa hoos u sii dhaco inay qayb ka mid a tahay, iyadana waxaan qaadanay go'aanka ah in $10 iyo wixii ka hooseeya aanan lagu adeegsan karin arrimaha la yidhaahdo isku dirka lacagaha dadka. Marka waxaan rajaynayaa inay go'aanadaasi ay noqdaan kuwo dhaqangala oo bulshada Soomaaliyeedna ay u hoggaansamaan. Labada qodoba ugu muhiimsan waxa weeye in boqolkiiba toban dekedda lagu qaado, in $10 iyo wixii ka yar $10 wixii ka yar aan la isticmaali karin oo ah elektroniga. Marka waxaan u rajaynayaa bulshada Soomaaliyeed iyo dadka reer Puntland, waxaa jiri doona awaamiir kale oo aan dadka ay khusayso fari doonno, ha ahaato shirkadaha isgaarsiinta oo arrimaha qaabilsan, ha ahaato xawaaladaha, ha ahaato dadka sarriflayaasha iyo dowladda qeybaheeda kaleeto. Laakiin hadalkan waxa weeye waa hadalka caamka oo dadka ugu talagalnay, dhaqangelintiisa ay suu u fulaayana iyo waxaa jira guddi joogto ah oo la socda mar walba isbeddelka ku imaanaya arrimahaas. Waxaase uga baxaya hadalkayga in dadka ku dhex dhuumanaya dareenka dadka iyo cabashadooda, dadkeenna waan uga mahad celinaynaa inay cabtaan, waa uga mahad celinaynaa inay dareenkooda noo soo gudbiyaan, waa uga mahad celinaynaa dadka arrimahaas khuseeya inay dowladda la soo xiriiraan, shirarkay ugu yaraan ka soo qayb galaan, aaraadooda noo dhiibtaan, taladooda ay nagu biiriyaan, go'aankana aan ku qaadanno macluumaadka aan ururinay. Waxaan rajaynayaa dadka reer Puntland, waxa annagu aan qaadanayna waa wax dantooda ku jirto oo sida aan u aragnay oo talo ku timid. Haddii wixii aan qaadanno ay talo ka soo noqoto ama aragti kale ka soo noqoto, waxaan rajaynaynaa wadooyinka saxda inay dowladda u soo maraan sida haddaba dadka wanaagsan arrimahaas khuseeya ay ugu soo mareen. Waxaan rajaynaynaa dadka Puntland inta xun oo danaha kale ka shaqaynaysana inay iska qabtaan. Puntland way dhaqaaqday, horey u soconaysaa iyada oo udubdhexaad u ah dhismaha dowlad Soomaaliyeed oo hanata guud ahaan dalka baddiisa iyo cirkiisa iyo hawadiisaba. Waa rajaynaynaa geedi socodka Soomaali meel kasta ay joogto ay ku jirto in ay dadka reer Puntland ay hormuudka noqdaan. Waana rajaynayaa dadka faraha badan ee u imaanaya ee ay soo dhoweynayaan inay si fiican u soo dhoweeyaan, sidoo kalena ciddii ku soo dhex dhuumanaysa oo dana kale wadata oo ah dano kharibaya sumcadda iyo deganaanshaha Puntland iyo tan Soomaaliba, in intay soo gaarin hay-adaha amniga inay bulshada reer Puntland iyo iska qabtaan.